kuxidno badda cas 24 tv Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jire ayaa dhanbaal hambalyo u diray shacab weynaha reer Soomaaliland munaasabadda 18ka May isagoona hambalyo iyo bogaadin hawada u mariyay shacab weynaha reer Soomaaliland Soomaaliland ayaa sanad waliba xusta maalinta 18ka May oo ku suntan maalinta qaranimada Soomaaliland ee inagu jeedada halkaan aan u joogno ee hadda u taaganahay ay tahay ee xuski sanad guuray 1920aad ee 2020ka ee 18ka May ee la soo noqoshada iyo dib u soo noqoshada qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland dhanbaal hambalya iyo maamuus abaan halka ka direynaa ee ugu horeyn waxaan salaanta islaam ku salaamayaa ee hambal oo hambalyeenaya dhamaan hambal iyo hambalyaan leeyahay maanta waa maalin weyn waxaan mahad iska leh rabbi nabada iyo nimcooyinka kale ee tirada badan inagu manaystay 18ka May waa dharaar ku suntan karaamo gobonimo aya ka tashi umadeed horsadna u noqotay xasiloonida siyaasadeed ee tiirarka adag u taagan amaanka horumarka bisaylka dimuqraadiyadeed iyo sareenta sharciga ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ku naaloonayo maamuuska 1920 sano guuradii dib u la soo noqoshada madaxbanaanida darteed waxaan hambalyo milgale oo hawada u marinaya haybada astaanta qaranka waa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi dhammaan shacabka ciidamada qaranka si gaar ah waxaan ugu hambalyeynayaa umada iyo shacabka gobolka Sool waa qadar rabbi oo dunida ku habsaday xanuunka COVID-19 oo inoo diiday in aan munaasabadan weynaynta mudan tahay aynu qabsano waxaan u mahadcelinayaa shacabka gobolka Sool oo u diyaarsanaa maamuuskan taariikhiga ah ee kal hore mid ka mid miisaan culus ay soo bandhigeen oo duruftaasina ka hakisay guulaha bulshadeena iyo kuwa heykalkeena dowladeed uu gaaray kana soo bilaabay geedi socodka 18ka May 1991kii ilaa xilligan waa cad yihiin mana koobi karno waxaanse hoosta ka xariiqayaa xusid mudan in bulshada gobolka Sool ay hareer joogaan qarankooda Soomaaliland taasoo meesha ka saaraysa aragti kasta oo lid ku ah qarnimada iyo goonistaaga jamhuuriyadda Soomaaliland sidoo kale gudoomiyaha waxa uu sheegay in dawladda Soomaaliya aysan awood u lahayn in ay deeq soo gaarsiiso gobolada Sool sanad gacayn isagoona farin adag u diray xukuumadda Soomaaliya sallow socotaan waxa maanta wararku nagu soo gaarayaan in magaalada Buurhoole oo ka tirsan runtii jamhuuriyadda Soomaaliland oo gobolka Togdheer ay ka degtay diyaarad xamar ka timid shal sad baraha bulshada ku arkayseen qolada reer Muqdisho mar walba faanka iyo ruwaayada iyo been abuurka jacayl iyagu aad ogtiin baa inay maalin walba been ka sheegaan kaysaska COVID-19 ee qaranka Soomaaliland uu leeyahay ayad la socotaan marka waxaan uga digayaa qolada Muqdisho runtii maalin walba been abuurka sheegaya say ku soo qoran Sool wax ka yimidna ma jiraan wax ka soo gaadhayna ma jiraan wax ka imaan doonana ma jiraan awooda uu leeyahay wax keenana ma jiraan Difaac Riigal Badac 24 TV Las Anod markasta meel kasta iyo waqti kasta badacas 24 TV kala soo wararka u dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan badacas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaa barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino fadlan subscribe saar gambalaanka riix barteeda YouTube sidoo kale like iyo follow ku dhufo bartida aan ku leenahay page-ka badacas 24 TV waa weelka waxa aad tabayso